قدومي كحينك دنك السياسة دا اي قبل كشبه الله دحي محمد عبد الشيخ حاندو ايا وحا او كاد ليحا لديه وقدم بي افتها دا قبل كشبه الله دحي وحا او نشيكي ديغان هو سيمادا مقالة دا جوهر اي قبل كشبه الله دحي ان دادكي او قبضنا اي كبرا كعين واسو اي من كالدون ايو ان قرقهر بن ادنم لقير سيو مقالة دا جوهر افر تكون وحاد مودا انا سرابكي ايو افتها دي اي سامين بدن قياشان dadkan qaar dhibaato waxay ku haysaa u yaraan 93 tuulo oo kamid ah degmada Jowhar dadkoodii waxa halkay biyihi ka soo baxay gobiga Shabeelle ee qaar waa ka baxeen qaarna meelahi doomanka ay u dhawaa tuulooyinka isugu tagen dadka xaalad binaadnimo mid ugu weyn ayaa indhaha keenay ku soo aranay maanta ee waxaan leeyahay marka dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto guud ahaan gaar ahaan jaaliyada Hir Shabeelle iyo dawladda federaalka Soomaaliya inay inda naxariis leh ku soo aragtay dadkaas maxaa yeelay waxa arkaysaa 9 bilood ka hor dad biyo ku jireen ee hadda biyo kale u korimideen iyo kuwa hadda biyo cusub ay ka cinayaan marka intaas oo dhibaato haday dadkii haystaan ee mar walba wax loo soo gurmanaa lahayn Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar